xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare kana tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada dalka sweden warkan waxaa soo diray suxufisa lwo weyno madaxda soomaaliyeed ee qaranka ee waddanka maata sweden madanahay baada saxaafadda ee kalsan mudan xasan xildhibaan aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad u ajiibteen xafladan heerka qaran ah ee aanu ku soo dhoweyneyno xildhibaan heer qaran oo federaal xasan yare oo degaan doorashadiisuna ay tahay jubbaland. jaaliyaddii soomaaliya oo sweden ka tirsanayd oo walaalahayd oo isjecel oo had iyo jeeraale qof alla qofkii soomaaliya nooga yimaada aan wadajir usoo dhaweyno. sidaa dardeed anu hadal kale ku meelihii xafladda furutaan bay ahayd. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowaada xasan oo aadna ku soo dhawo stockholm. muxuu ahaa gobolka jubbaland oo keliya, maxaa yeelay waxay leedahay khayraad aanan muxuu ahaa dowlad goboleedyada kale intooda badan aysan lahayn, taasoo ah baddii iyo webigii, muxuu ahaa beerihii iyo xoolihii. haligidan waxaan leeyahay soomaalida abaal male, qofkii wax u galo waxba ma xasuustaan. waxay leeyihiin aqsay ku ilaayaan marka axmed maanta wax weyn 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 ilaahay waaweyn oo waaxidaa subxaana watacaala wax weyn buu qabtay, wax weyn baa kadirkana. kelmadda marka aan idin farayaana waxa weeye, haddii soomaaliya aan rabno inaan wax ka bedelo, innagoo aan isqaadanno, innagoo aan iscafinno, innagoo aan isu ogolaanno. mudane xasan yare oo ah xildhibaan heer qaran, aana xildhibaan reer jubbaland. xasan yare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga dalka sweden. soo dhawow soomaaliya annagu waxaan dhaqan u leenahay oo afrikada kale kaan kaga duwannahay in afartii sanaba soomaaliya doorashay ka dhacdo, qofku dhibku kugu hayo ama wanaag ha qabto ama daqaar ku ha dhaliilaan, afar sano uu leeyahay, afartaa sano wuxuu qaftay, wuxuuna qabanayn ugu xisaabtamo doorashay ka dhacdo afrikaantaasaan kaga duwannahay. doorashadii broceska waxaa rabaa waxay rabaan inay taabto dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 120aad waxaa ku dhaarata inaa ilaalisa wanaagsan hadduu qaraar yahay hataa haddii kalma korena ku dhaaraninba kadib wuxuu leeyahay qodobkiisa 120aad dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda heer fulineed iyo heer baarlamaanba waxaa lagu jaangooynayaa ama qabanayaa dastuurka, waxaa loo marayaa dastuurka dowlad goboleedkaas uu leeyahay federaalka kuwa local election waay waa gobol doorasho ka dhacayso dowladdu waxaa kama gelin. labaanada wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashada samaysteen ayaa qabanaya iyaa soo xulaya odayaashaas deegaankaasi keliya quseysaa qabaaladaasa soo xulanaya dadkaas deegaankaas soo xulanaya haddii coday gaarana iyo codii qofku cod gaaraya wax local ah oo local election, taasna waa sharciga doorashada. dastuurkii khilaafka dowlad goboleed dowladda federaalka waxa taagan ayuu isaga qabiisaga yahay weli security halkaasuu marayaa, dowlad goboleedii dowladda federaalka isma hayaan. waxaan baryahan aada ugu dabaqsannahay integration waxa loo yaqaano isdhexgalka geeska africa, eritrea ethiopia soomaaliya jabuuti oo walaalaheena geeskaa la geliyey eritrea iyo jabuuti xakeysta madaxweynahay wuxuu dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka iyo doorashadu kasoo uu cashare kasoo qaadanayaa addis ababa iyo asmara. eritrea weli doorasho ka dhacday maqashe. soomaaliya maanta waxay u baahan tahay unsur akhaaka daalima oo madluuma, qof walaalka hadduu gardaran yahay inaad dhahdid ka joog, haddii laga gardaran yahay inaad dhahdid waa laga gardaran yahay. laakiin sheeka soomaalida cidi guuleystaan la socdaa ma fiicno, soomaalida u badan tahay. daawadayaal, waa cabdiqaadir sanow kalsan tv stockholm sweden.